assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada asxaabta ku xiran xidigyada ku xiran kanaalkayga Yaasiin Cumar. Haddaba maalmahan aan soo geynay wax cashar ah barta YouTube-ka, haddaba waa idinka raali gelinayaa midaasi. Casharka aan maanta qaadan doono waa cashar aad u macaan badan oo aad u xiiso badan oo arday badan oo xiiseeyaan. Casharkaasi uu yahay dhacdo ama tense wax la yiraahdo grammar-ka, wakati uli oppo, dhacdo xaadir ah, dhacdo xaadir ah. Haddaba waxaan idin sheegaynaa si aan xaalkeena isku wareysano, waxaan ku leenahay barta WhatsApp-ka si aan isku wareysano xaalkeena, waxaan soo dhigi doonaa group-kaasi si aan isku wareysano xaalkeena description-ka hoose ee comment-iga si aad usoo gashid, fadlan linkigaas soo raac. Mfano tusaale, ninakula, waxaan cunayaa. Ninakula, waxaan cunayaa, waa dhacdo hadda dhacayso. Ninakula chakula, waxaad gashay ninakula chakula, waxaan cunayaa cunto. Ninaandika, waxaan qorayaa. Adigoon dhihin mimi nina andika, aniga waxaan qorayaa. Adigoon dhihin waa iska soo gaabsay, nina kula, waxaan cunayaa, waa lagu fahmaa. Hadda qofka waan baxayaa, markaad dhihisid waa lagu fahmaa, ilen adiga inaad baxaysid. Haddaad dhihid aniga waan baxayaa waa jumlad dheer, laakiin nina kula waan cunayaa, aniga raashinaan cunayaa. Haddaad dhihid ka waran aniga raashinan cunayaa, adigoo soo gaabisid ereyadaada sida tan, ninakula waxaan cunayaa, ninakula chakula raashinan cunayaa, ninaandika waxaan qorayaa, ninaandika msomo casharkan qorayaa, ninakuja waan imaanayaa, ninakuja nyumbani gurigan imaanayaa, ninasoma waxaan akhrinayaa, ninasoma quraan quraanka akhrinayaa, quraani quraankan akhrinayaa, ninasimama waan istaagayaa. Ogeysiis, dhacdada aad ujeedaan waxaa loo isticmaalaa ereyga la yiraahdo na, sida aad ujeedaan na ninakula. Sarufi naxwaha, sida aan ku soo sheegnay casharka hadda aan soo qaadanay, adigoon dhihin aniga waan baxayaa, adigoon dhihin aniga waan baxayaa, aniga waan baxayaa, aniga waan baxayaa, adigoon dhihin waan baxayaa. Haddaad dheedid waa lagu fahmaa Soomaaliga, sida sawaaxiliga uu leeyahay, waan baxayaa, waan cunayaa, way baxaysaa markaad dhihisid. Waa kana waan baxaynaa. Mimi aniga, waxaad isticmaashaa ni adigoo soo gaabinaya, ninakula waan cunayaa. Sisi anaga, waxaad isticmaalaysaa tu. Sisi tuna kula, aniga waxaan cunaynaa. Vyakula, cuntadan cunaynaa. Sisi aad leedahay. Sisi adigoon dhihin anigu waxaan cunaynaa, adigoon dhihin waxaan cunaynaa cunto. Tu a isticmaale, tuna kula. Wewe una andika, adiga waxaad qoreysaa, adigoon dhihin una andika. Una soma, waxaad akhrinaysaa, adigu waxaad dhihaysaa unasoma, waxaad akhrinaysaa. Unaandika, waxaad qoreysaa. Waawo, yeye asaga ama ayada. Yeye anaandika leedahay. Waawo ayaga. Waawo wanaandika, ayaga waxay qorayaan. Waawo wanaandika, ayaga waxay qorayaan. Inyi waa idinka ama adinka. Waxaad u isticmaalaysaa ereyga la yiraahdo mnait waa nani, idinka maxaa la idin yiraahdaa, magacidiin maxay tahay. Casharkan waa hordhac dhammaystirkiisa, waa casharka xiga, waa mahadsantiin dhammaan.